kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxa kamid ah Itoobiya oo la sheegay in sidii Yugoslavia oo kale ay kala daadan doonto haddaba 5 arrimood oo sabab u ah burburka Abyssinia imise dal ayaa ka soo bixi doona muxuu noqonayaa mustaqbalka gobolka Soomaalida ee wadanka Itoobiya baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay sharci laga qariyay saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed kadib kulankii ay shalay yeesheen muxuu yahay sharcigan galmudug oo raali gelin ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir kadib hadal adag oo ka soo baxay mid kamid ah ku-xigeenada Cumar Filish shirkii madasha aragti wadaagga Heritage ee ka socda Garowe oo hakad uu ku yimid kadib markii madaxtooyada Puntland ay amar soo saartay Britain oo 47 sano kadib si rasmi ah u macasalaameysay midowga Yurub iyo aabaha dhalay ra'iisul wasaaraha UK oo dhalashada dal kala qaatay qodobadaas aan ku faafayn doona barnaamijkan insha Allah waa habeen jimco ah kowda bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2022 barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan ku soo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka dabada wada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku maasantiina taasna la fahantaan fadlan la faafiyo wararkan oo gaarsiin saaxiibadiina adinkoo ku share gareynaya baraha bulshada mahadsanidin aynu ku bilowno wararkeena sida uu daabacay wargeyska Foreign Policy ee ka soo baxa dalka Mareykanka dalka Itoobiya ee dariska la Soomaaliya isla markaana gobol muhiim ah ka haysta Soomaalida ayaa qarka u saaran in uu kala tago isla markaana uu kala go'o sidii ku dhacday dalweynihii Yugoslavia oo u go'ay ilaa iyo 6 dal wargeyska ayaa burburka Itoobiya u sababeeyay 5 arrimood oo muhiim ah oo dawladda federaalka Itoobiya iyo guud ahaan dalka Itoobiya uu wajahayo maantadan la taagan yahay Itoobiya oo mar lagu tirin jiray mid kamid ah dalalka ugu xasiloon dunida ayaa lugaha la gashay colaado iyo dagaal sokeeye oo lagu hobtay wax ka yar sanad markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu magaalada Oslo ku gudoomay jaa'isadda nabadda ee Nobel Peace Prize bishii December 2019 waxa uu dagaal u hogaamiyay in ciidamada Itoobiya ay ku qaadaan xisbigii muddada dheer majaraha u hayay federaalka Itoobiya ee TPLF Tigray People's Liberation Front jabhadda la yiraahdo ismarwaa siyaasadeed oo ku qotoma hanaanka doorashada dalkaas oo ka guurayay nidaam kale talis ah una socday habka dimuqraadiyadda casriga ah qowmiyadaha isdiidan ee dalka ku wada nool iyo shirqoolo siyaasadeed oo dhacay ayaa soo dedejiyay dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega haddaba Foreign Policy ayaa soo bandhigtay 5 arrimood oo u horseedi karta in dalkaasi uu noqdo dalal yaryar oo kala madax bannaan Itoobiyadana ay kala furfurato arrinka koowaad ayuu ku sheegay dagaalka u dhaxeeya Itoobiya iyo Masar ee salka ku haya biyaha wabiga Niil oo uu sheegay inuu bilowday inkastoo indhaha caalamku ay dagaalka Tigray isha ku hayeen haddana waxa wargeysku sheegayaa in dagaalka Itoobiya iyo Masar uu si hoose u socday isla markaana xagga baraha bulshada iyo sidoo kale diblomaasiyadda uu aad uga xooganaa waxa la isku haystaa oo xiisadda ay ka dhalatay biyo xireenka la yiraahdo Gran oo ay sameynayso dawladda Itoobiya kaas oo markaasi biyaha wabiga Niil intiisa badan halkaas ay ku dhacayaan Masarna waxay aaminsan tahay in biyahaas oo wabi lagu shubo markaasi biyo xireenkaas ay keeni karto in faqri badan uu soo wajaho beeraheeda iyo dhulkeeda Suudaan ayaa la mid ah dalalka kale ee arrinkan sida aadka uga soo horjeeda qodobka labaad ayaa ah in Itoobiya aysan marnaba ka joogsan doonin dagaalada sokeeyo oo sida kan uu u bilowday Tigray uu socon doono waxa ay falanqeeyaasha iyo qubarada arrimaha Itoobiya wax ka qoray sheegayaan in dagaalka Tigray ka bilowday ee Abiy Ahmed uu horseeday ama uu bilaabay ay noqon doonaan kuwa ku xiga silsilado dagaal sokeeyo ah oo ka dhaca wadankaasi waxaana ay sheegayaan qaar kamid ah qubarada in sidii Yugoslavia oo kale ay Itoobiya ku socoto in ay gobol yaryar iyo dalal yaryar kala noqdaan dagaalka Tigreega ayaa qodobka saddexaad oo la sheegay inuusan ahayn dagaal ismaamul madax banaani ay ku raadsanayaan balse uu yahay dagaal xagga dhaqaalaha iyo awoodda dhaqaale ee wadankaasi Tigreega ayaa inta badan haysta ilaha dhaqaale ee wadankaasi Abiyena waxa uu doonayaa in uu soo afjaro si aysan xukunka mar labaad ugu soo laaban dawladda Itoobiya iyo hogaamiyaasha TPLF ayaa la sheegayaa in xagga moralka iyo awoodda aysan isaga mid ahayn ra'iisul wasaarihii hore Haile Mariam Desalegn oo markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa talada dalkaasi gacanta ugu jirtay TPLF
ayaa waxa uu sheegayaa in kooxdaasi uu dhaqmi jiray sidii gaangiskii isla markaana ay qasab tahay in laga saaro waddankaasi. qodobka labaad ayaa ah in mustaqbalka dagaalka Tigreega ee uu bilaabay Abiy Ahmed uu horseedi karo in Ethiopia ay dagaalo kala sii gasho. gobolka Tigreega ayaa la sheegayaa in dagaalkiisu uu u horseedi doono Ethiopia inay noqdaan gobollo kala gaargaar ah. haddaba gobolka Soomaalida muxuu saameyn uu ku yeelan doonaa haddii Ethiopia ay go'do ama gobolladu ay kala go'aan ama Ethiopia ay kala furfurato? waxaa la sheegayaa in walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed oo dhulkoodu uusan bad iyo dekad midna lahayn ay u baahnaan doonaan Soomaaliya. waxay sidoo kale haystaan fursad ay ku noqon karaan dal madax bannaan oo qaaradda Afrika ka tirsan, laakiin waxay u badan tahay in Soomaaliya ay la midoobi doonaan. gobolka Cafarta oo kale ayaa waxa uu noqon doonaa inuu ku darsamo Djibouti ama Eritrea oo haddaba dad ka soo jeeda ay ka degan yihiin. gobolka Benishangul oo markaasi dib ugu biiri doona baa leeyahay isaguna dalka markii hore laga soo jaray Suudaan. gobolkan Benishangul waa meesha laga dhisiyo biyo xireenka weyn ee Ethiopia haatan xiisadu ay kala dhaxayso Suudaan iyo Masar. dhanka xuduudda Ethiopia iyo Suudaan haddii aanu fiirino, colaad u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Ethiopia ayaa sii kordhaysa xilli labada dal ay muujinayaan arrimo ku wajahan dagaal culus oo ka dhici kara deegaanada ay isku hayaan oo u badan dhul beereedyo labada dal ay isku haystaan. Suudaan waxay sheegtay in 70% dhulkaas ay iyadu gacanta ku hayso dhulka la isku haysto. Ethiopia waxay sheegtay in 50 kilomitir ay Suudaan gudaha u soo gashay dhulkeeda caadiga ah ee madaxa bannaan. afayeen wadla wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa sheegay in Addis Ababa ay dadaal badan gelisay sidii looga baaqsan lahaa dagaal, laakiin Suudaan ay iyadu rabto in dagaalkaas la galo. waa hagaag markana Garowe guud ahaanba waxaa maanta hakad uu ku yimid shirkii looga arrinsanayay xaaladda Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Garowe. hogaanka macadka Heritage oo shirkaas soo qaban qaabiyay ayaa sheegay in jimcaha ee fasax leeyahay oo laga nasanayo. maanta magaalada Garowe waxaa qado lagu sameeyay musharaxiinta iyo dadka kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaasi ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland. dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga war helay in ay sameeyeen ama ay meel mariyeen kulankoodii shalay sharci aanu dadku wax badan kala socon. baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyay sharci hoose oo ogolaanaya in baarlamaanku uu u shaqeeyo sidii baarlamaankii hore oo kale isla markaana aan muddo xiloodkeeda oo 27 bishii hore ku ekaa aanu wax saameyn ku yeelan. warqad iyo qodobo ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya oo la helay ayaa muujinaya in baarlamaanku uu 4 qodob ku darsaday heshiiska doorashada iyo sidoo kale in uu rabo baarlamaanku in uu awoodihiisa isagoo leh uu sii shaqeeyo tan iyo inta baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya la soo dooran doono. qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay markana madaxda iyo taageerayaasha maamulka Galmudug ayaa ka xumaaday hadallo ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed oo ku saabsanayd guusha gobolka Banaadir ay ka gaareen xulka Galmudug kuna qaadeen koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. kadib ciyaartii Khamiistii ee guushu ay ku raacday xulka gobolka Banaadir ayaa khudbad taageerayaasha ay u jeedisay Basma Caamir ayaa waxa ay ku tiri ciyaartooyda Banaadir waxba looma ballan qaadin, waxay ku shaqeeyeen isxilqaan dadka ay markaasi matalaan magacooda iyo caasimadda iyo calankooda ayay ilaaliyeen. ciyaartooyda loo ballan qaaday Turkiga cadaado ayay ku noqonayaan hadda ayaga, laakiin magaalada Muqdisho ayay 17 degmo ayay ku dalxiisayaan. hadalkan ayaa si aad looga xumaaday. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in hadalka Basma uu yahay mid u muuqda caadifad iyo wax ka fog wixii ciyaaraha loo qabtay, waxaana uu ka dalbaday raaligelin. durbadiiba Basma ayaa iyaduna soo hadashay waxaana ay soo qortay qoraalkan: waxaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo xulka Galmudug iyo maamulkoodaba aan ka raaligelinayaa bay tiri hadalkii hafadka ahaa ee aan warbaahinta la wadaagay. waxay intaasi ku dartay raaligelinta ayaan ka bixinayaa hadalkii ahaa ciyaartooyda xulka Galmudug waxa ay ku laabanayaan cadaado. waxa ay qaaday bay tiri xamaasadda koobka ee ay hanteen xulka gobolka
markaasi banaadir. ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino dhinaca iyo ingiriiska, boqortooyada Britain ayaa waxa ay si rasmi uga baxaysaa ururka midowga Yurub oo 47 sano ay ka mid ahayd. waxa ay tani soo afjaraysaa muddo dheer oo ururkaasi midowga Yurub uu Britain ay ka tirsanayd. Ra'iisul wasaaraha UK aabihiis ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in dalka Faransiiska uu ka qaatay dhalasho isla markaana uu iska dhiibayo dhalashadii boqortooyada UK, taas oo muujinaysa arrin kale oo ah sida loo kala fikir duwan yahay. Boris Johnson iyo aabihiis ayaa ku kala aragti duwanaa in laga baxo midowga Yurub oo ay Britain ka baxdo iyo inay kasii mid ahaato. intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya tan iyo kulanteena dambe saaxiibayaal, nabadgelyo.